kusoo dhawoo qaraax YouTube fadlan subscribe leh waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyay kubada cagta iyo sheekooyin kale dhamaan asxaabta la socota channelka qaraax YouTube waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda kooxda kubada cagta Real Madrid ayaa ku kalsoon in 60 milyan ay kusoo qaadan karto Tottenham iyo golayaha xulka qaranka dalka Faransiiska Hugo Lloris oo 31 sano jir ah sida ay wariyay majalada The Sun bilyaneerka Russia kasoo jeeda ee lagu magacaabo Alisher Usmanov ayaa laga yaabaa in 300% uu iibiyo saamiga uu ku leeyahay kooxda kubada cagta ee Arsenal Manchester United iyo Chelsea labadoodiba waxa ay doonayaan inay la soo wareegaan Bayern Munich ciyaaryahankeeda qadka dhexe xidiga u dhashay xulka qaranka dalka Spain ee Thiago Alcantara oo 27 sano jir ah kaas oo lagu qiimeeyay 62 milyan oo lacagta pound ah Manchester United waxay ku kalsoon tahay in Chelsea ay ka dhameyn karaan soo qaadashada ciyaaryahan William oo 29 sano jir ah kaas oo sidoo kale ka mid ah xidigaha hadda laga baadi goobayo suuqa kala iibsiga waa hadii Manchester ay ku guul dareysato ciyaaryahanka reer Croatia ee lagu magacaabo Ante Rebic Tottenham iyo Chelsea ayaa labadoodiba ku dagaalami kara Antonio Martial oo 22 sano jir ah kaas oo raba inuu ka tago kooxda kubada cagta Manchester United sidoo kale kooxda United ma rabto inay ka iibiso koox ka dhisan Premier League Chelsea ayaa laga yaabaa inay weeyso Juventus ciyaaryahankeeda Gonzalo Higuain kaas oo laga yaabo inuu ku biiro kooxda kubada cagta AC Milan qorshe kale ayaa Juventus u adeegsanaysaa Higuain oo ay ku heli karaan Leonardo Bonucci Manchester City tobareeda Pep Guardiola ayaa sheegay inuusan rabin la soo wareegitaanka ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda kubada cagta Juventus Miralem Pjanic Liverpool weeraryahankeeda Daniel Sturridge oo 28 sano jir ah ayaa isku diyaarinaya xil ciyaareed dheer inuu kooxda la sii joogo sababtoo ah xidigan wuxuu doonayaa in mar kale tayadiisa Anfield tijaabiyo Waad ku mahadsantahay daawashada videogan fadlan ha ilaabin like iyo share kadibna inaad daado subscribe mahadsanid